hay'adda abaabul khasaarka ah iyo hubkadhigista somaliland ayaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee somaliland. Munaasibad lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada dhinac. Dadkii halkaa ka hadlayna waxaa ka mid ahaa saacadda wasiir, waxaan halka kuu soo dhoweyneynaa xafladda sharafta leh oo aan lagu wareegi doonto insha allahu hay-adda NDRC oo muxuu ahaay si maxaa sharciga loo hoskeeyey ama looga dhigay wax ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga inaad maanta la wareegto ayaan kuu soo dhoweyneynaa. Maanta laga bilaabo dee tiim baynu noqonnaa insha allahu biidnillahi kariim wasaaradda gaashaandhigga ka mid a wada shaqeeya dhinaca kubadda wada eriya fishan iyo mishan keliya wada leh maxaan ku raaday isku laab ah isku af ah isku adin ah oo wax walba isu ah ayay noqonaa insha allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta iyo dee odayaasha iyo dumarkaaba ana waxaan ujeeda dee macnaha waxaan iftiimaya leh dowladnimadeennii horumarka dowladnimo aynu maanta taagannahay hay-addan NDC ama hay-adda abaabulka saarka iyo hubka dhigista qaranka sida magaceedu sheegayo waxaa la aasaasay 1993 waqtigaasoo ku beegnayd waqtigii aasaaska ciidamada qaranka uu leeyahay. Hawshuna ahayd hubka dhigiskii lagu sameynayey maleeshiyaadkii iyo ciidan beeradyadii iyo mujaahidiintii hubka gacmahooda ku haystay. Waana hawshii dhigka u ahayd inay dowladnimadu cageed isku taagto ayn dowladda maanta harsayna horumarka gaadhi aynoo halkaas soo gaadho. Hay-addani markaa hawshii muhiimka ahayd ee qaranku lahaa qaybba kasoo ahayd wanaagsanina ku jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshii aanu soo qabannay. Waxaan odhan lahaa idinkana waxaan dii rajaynayaa qolada shaqaalaha hay-adda abaabulka saarka la hoosgeeyey inaad la wareegi doontaan shaqaale tababar qaba oo sharaf leh oo wada dhalinyaro u badan aadna u yaqaana xirfadda hay-adda abaabulka saarka iyo dib u jihaynta qaranka. Hay-addan ayaa la aasaasay horaantii 1999 markii la yagleelay jamhuuriyadda Soomaaliland ee hubkadhigista lagu sameynayey ciidamadii kala duwanaa ee hubaysnaa. Waxaana hay-addani markaasi miisaaniyadda qaranka tusaale ahaan sanadkii u dambeeyey ugu jirtay lacag xaddhaaf ah oo markaasi ka badan taa loo qoondeeyey dhowr wasaaradood oo muhiima. Arrintan haatan ayaa waxay ka dambeysay markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi uu soo saaray wareegto uu isku hoosgeynayo wasaarado iyo hay-ado kala duwan, arrintaas oo u muuqata mid markaasi wax ku oola. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi xilkii kula wareegay oo soo xiray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Injineer Ciise Maxamed Yuusuf Xawar. Waxa weeyaan isbedelku waa dhaca adduunka bini'aadamka sideedaba waxa weeyaan marka wax isbedelaan changeku ama isbedelku shakigiisu leeyahay waana runo jeenju mara khayr buu keenaa mara waxaa laga yaabaa dadku inaanay la qabsan lakiin insha allah kan kii khayr qaba in alla inoo ka dhiga idinku duceynay inagu duceynaya hay-ad baa ahaydeen madax banaan maanta dowlad baa tihiin waliba wasaarad culus oo mug weyn oo baaxalle baad kusoo biirteen shaqaaleheeda ka mid noqoteen marka taa idinka waydinku bishaaraynaya kuna soo dhawaada shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waa waxa weeyaan laba qaybood buu u qaybsan tahay moodini inaad ciidan noqonaysaan sifil oo dad shacaba iyo ciidanba waa leedahay. Maxamed Baashe, Star TV, Hargeysa.